بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية قدونك لبضى قولة لبضى أقل رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدحوين ياشا دولة حمناك دولة فدرالك رئيس الوزراء كحيينك madaxweynayaashii hore ee jamhuuriyadda federaalka ra'iisul wasaarayaashii hore gudoomiyaashii hore yaana ka tiin aqdaasiisa qabsanayay golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada heer dawladeed ururada bulshada rayidka gabdhaha dhalinyarada wakiilada beesha caalamka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu سلام كديب ما أنت ومالين وين ويسوهم بلينا هنا ويسوك بقادين هنا مناسبة دان قالقة وقيمة حبتان قفر لسامة الصوماليات ولقود لما يستري أما لقو قلاف تري هشيس كي دور الشدة تدوية توانكي سبتمبر لما كوريا اللواتن كنت واحد نوتا هاي مالين farxad leh inaan joognana aan ku faraxsannahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii gacan ka geysatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya si gaar ah waa uu ku bogaadinayaa waana ku ammaanayaa hoggaankiisii hadda waqtigaan la joogo khilaafkaa lagu soo gabangabeeyey sidoo kale waxaan ku ammaanayaa madaxda saaxiibada dowladda xubnaha dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka banaadir oo runtiisii aada iyo aada bisayl iyo tixgelin badan ay ku jirto uga qayb qaatay heshiiskan waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo horay usoo hogaamiyey heshiiskii 17-kii sebtembar lagu gaaray magaalada muqdisho waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo shacabka soomaaliyeed dulqaadkii iyo sabarkii ay muujiyeen kadib markii ay la kulmeen waxyaaba aan farxad gelinayn mararka qaarkood iyo isjiijiid sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa siday mararka qaar u ilaaliyeen ama ugu dadaaleen in la ilaaliyo dowladnimada iyo xasiloonida iyadoo runtii lasoo maray waqti adkaa oo waddanka uu geli gaaray ama uu qarka u istaagay inay timaado qalalaase dib noogu celiya waddo aan ka soo kabannay oon ka soo laabannay ilaahay fadligii waxay ahayd go'aan iyo talo aada iyo aada looga fiirsaday oo ay ka wada qayb qaateen dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah in waddadaa laga soo laabto dalkana maanta heshiis doorasho mar labaad lagu galo halkan ama lagu dhaliil bixiyo oo lagu turxaan bixiyo heshiiskii hore loo gaaray waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wakiilada beesha caalamka oo mar walba garabtaagooda runtii joogto ahaa hadday tahay arrimaha heshiisyadan iyo doorashooyinka iyo hadday tahay guud ahaan garab istaagga dowladnimada soomaaliya mahadcelin kadib waxaan maanta soo gaarnay sidaan hore u sheegnay guushan iyada ah runtii waxay ku timid inaan isu samarnay inaan isu dulqaadannay inaan isu tanasulnay dhammaanteen ma ahayn oo keliya madaxda goobta fadhisay shacabka soomaaliyeed iyo madaxa soomaaliyeed meel ay joogaanba qayb bay ka qaateen heshiiskan waa la wada dhiirogeliyey waa la wada riixayey waa la soo wada dhoweynayey waxaa laga yaabaa mararka qaar in la wada qanco inay culus tahay runtii waana culus tahay laakiin waxaan mar walba xoogga saarnay si loo wada qanco ama loogu dhowaado inaan cadaaladda ku dhowaano kala duwanaansho badan iyo kala aragti duwanaansho waxaa laga doorbiday sida wax ku dhammaan karaan sida dalku doorasho xor iyo xalaal ku geli karo
waxaan rabnaa inaan halkan maanta ka ballan qaadno ilaahayna aan ka rajayno inaysan nagu soo laaban hakad ama khilaaf ama wax keeni kara niyad jab ku dhaca ummadda soomaaliyeed. heshiiska doorashada maanta la galay dalku doorasho ku gelayaa insha allah meel ay soomaalida joogtana waxaan leenahay oon ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan la weynmayo mararka qaar tabashooyin la weynmayo cabasho iyo si un wax loo tabanayo. waxaa muhiim ah inaan isu wada dulqaadanno, inaan isu wada sabarno, inaan danta guud ka eegno ee wax danaha gaarka ah oo dhan laga gudbo. waa sidii hore saaxiibada ay xuseen, waa ballan qaadaynaa, waa ku dadaalaynaa inay dhacdo doorasho midda ugu xalaalsan aan ku dadaalno. sidaas darteed hanalala qaado, hanala isgarab istaago, hanala isu kaashado dhammaan wakiilada beesha caalamka. waxaan ka codsanaynaa sidii hore soomaalida u garab taagnaayeen inay garab nagu siiyaan arrimaha doorashooyinka iyo dhulka soomaaliya. horaan kumarkayga ugu soo saarnay qodobada muhiimka noo ah iyo qodobada ay tahay in dowlad dhiska soomaaliya inta ka dhiman la dhammaystiro oo waqtiga doorashada kadib la dhammaystiro. aad iyo aad oo mahadsan tihiin dhammaanteen. waxaan wada leenahay doorasho xor iyo xalaal ah dalka uu galo iyo inaan mid ahaano doorashadan saas nagu dhacdo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.